اهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القران. اهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القران. اهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan. Waxaan qaadanaynaa duruustii ku saabsanayd siyaamka. Waxaan soo aragnay waxa buriyay soomka iyo waxa qofkii u banaa. Waa tanbiihaat ala akhdaa aw naqais taqacu min ba'di saaimiin. Waxyaabo kifafa ama la oran karo أجرقي سوام كي قفك كي يرأي نيسا ودادك قاركود أي كودعا وينو كبرا روچينين مرك قاركود نوابا لغا يابين كبريا وحياواس وحاكم إذا عدم تبييت النية للفرض من الليل قبل ضلوع الفجر قفك إنانو هبين كي نيو نبا وين هبين كي لسو نيو ده waa shay waajib ah hadiidka rasuulku naxu say sallallahu alayhi wa sallam la siyam liman lam yubayyati siyam liman lam yubayyati siyam bil-layl ala ma'na hadith qofki sooma la hadaanu habeenki soo niyoonin iyaduna waa go'aan wa arorta ad soontiduun inuu qofki qalbiga ku qabto arorta ad soontid أما أفركيها سوني يودا وقت وأفريي أما مركو عشيني أما مركو سحورني وحبس شرط ماها كلماتك أما ماها وحواردها صاروري كلمتها أي ددك أخريا نويت صوم غد عن أداي أرنت نوعاس مذهب الشافعية بالغو أركاه iyaguna halkay ka keeneen waxa weey niyadii in afka laga dhawaaqo ku dhawaaqidaasan marka daliil lahayn xadiidku wuxuu sheegayaa in la niyoodo innamal a'malu binniyat nawi rasuulku sallallahu alayhi wasallam amal waliba wuxuu u baahan yahay cibaadada niyo laakiin at-talaffudu biha lama sheegin in lagu dhawaaqayo niyadii marka ayuu moodin qofka aan ku dhawaaqin inuu soomkiisa wax noqonayo oo markii qaar kood baa laga yaabaa inay dadku yiraahdaan waanan soo xidhanin xalayto isaga oo leh erayadii baanan oranin marka erayadaas meesha kuma jiraan waxaa qaladaadka ka mid ah taqdiimu suxuur suxuurtii oo markaa la horumariyo waqti hore habeenka kala barhkiisa qaladaadkay ka mid qofku waa inuu dib dhigaa suxuurta oo ku dhaweeyaa waaga taakhiiru suxuur baa sunna ah asxaabigii Zayd ibn Thaabit haddii la weydiiyeyna kam kaana bayna suxuuri nabiyi wa salaati alfajr intee u dhexeeyey suxuurtii nabiga iyo salaada subaxna dee waxa u dhexeeyey buuri qadru 50 aaya konton aayadood in la akhriyo in leeg كنتر آيادود انت الاخرية انا وحبا ما وان يراكو مركا سيدة سنة وحوية ان لا دبنغو سحورة ان لا دبنغو رمضان قيب تيدة هرية قيب تيدة دنبنا واسكمت لابد بوالا دبنغية وحا سيدة كلاة ان لا دبنغو ايا ايادونا قفة افرق ana halku qofku goor hore ka afuri lahaa inuu la sugo madowga la yazalu an-nasu bi khayrin ma ajjalu fitr mad islaamku khayr bay ku sugnaanaya iyo sunnihii nabiga ayuu rasuulku leey sallallahu alayhi wasallam inta ay afurka dadajinayaan ila dadku marka ay sunnada raacaan khayr bay wataan marka ay sunnaha khilaafaan shar bay ku dhacaan marka afurka dadajintiisuna iyaduna waa sunni rasuulku sallallahu alayhi wasallam iyadoo la iska hubinayo qoraxda inay dhacday iyo in kale iyo wadaadka aadaamay
inuu ku beegay qorax dhici iyo in kale 8 daqiiqo ka hor buu maalin dhaweyd wadaad magaalada ka aadaamay maxaa u gawaaday de miyaanu mas'uuliyad isaarayn ma inuu iska aadaamaa un baa qof markuu qofku muadhin yahay ama imaamiyadda waa mas'uul arrin weyn oo cibaadada lagu aaminay xil baa saaran dad baa ku cunaya adaankiisa ka hore iyo ka dambe labadaba marka iska aadaan arrin soconaya ma waa inuu qofkii ku xisaabtamaa inuu waqtigii gaaray iyo in kale arrintaas aad bay muhiim u tahay intee oo ummad baa cuntay 8 daqiiqo kadib baa dadkii kale aadaamay masaatadii kale aadaameen 26 buu aadaamay 26:28 waa lagu aadaamay markaa dee ummaddii madaxa la isla galay waa la murmay caamadii way wareereen markaa dadka had iyo jeer masaajidada looga dhigayo ama imaamiya ama muadiniin yay baabul ardaan noqonay wax walba haddaynu ardaa gelina inkaaruhu baa sii soconaya amaana diineed weeyo mid reerka iyaga igaga gufee isba qaxwaha ka qaatee waxaas waa fashilaad waa shaqadii dowladda caamayska ahayd oo kale shaqooyinka private dad aamin oo aqoon la looxla shaqada dowladdana waxaa la yidhaa ku riixo ku buuxi masaajkiina tii dowladda oo kale ayuu noqonindee la waa la wareerayaa taasina nooca weeye marka adaankaasina in loo hubsado salaada subax iyo salaada sidoo kale iyo salaada maqriba dhib baa ka jira salaada subax laftigeedana adaanku nusa saacu soconaya marka dadku ma kala garanayn ma adaankii hora ma adaankii damba afartiyo haddii afarta la adaamo afartiyo barkana la joojin lahaa oo nusa saacahaas u dhaxayn lahaa dadku waxay kala garan lahayn adaankii hore iyo ka dambe laakiin markuu bilaabmo afarta ilaa afartiyo barka la wadaya midiba markuu soo toosaa buu ku yeedhinaya midiba markuu soo tooso ee uu fool noqdo ayuu dabeetana anagu ay kaasu odhanaya fawdadu meel walba way gashay nidaam xumadu mana dhagaysanayaa waqtiba awqaaftu waqti u soo qorqoreeno dee qolaba masaajid bay horjooga ka tahay waa dhibka jira weeye taasina markaa waa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a waxyaabaha qaladaadka alisraafu fii qaalibi annaasi fi lmaakali waalmashaarib dadku qaarkood inay u fahmaan ramadaan fursadda cunnada fursadda gebigeedaba la badsado un cunnada inoo soo ururi wax alla waxaynu hayna raashin inoo soo siiya iyo sharaab u qaaliyooba raashin suuqaba la heli maayo dadku gaajada kasii baqanaya dabeetana waa la wada cuuranaya markaa cunnada iyo cabidda inaad rabadaan aada u badiso ood habeenkii tiraahda maanta oo dhan bay gaajo soo socotaa hurta ka dhiray yaa kadibna hurdo badan baa dee ku qaban markaa markaa hurdadii raashinkii in fursad laga dhigta maya qalad waxa weeyaan iyadoo sharcigu ku xalaaleeyey haddana oo la gaajo beelayo un hurdada badani habeenkii cibaadada cunnada badani habeenkii cibaadadii aada samayn lahayd qiyaamuleylkii taraawixdii iyo salaatuleylkii iyo dikrigii bay kaa mashquulinaysa waad seexanaysa inaad xanuunsatood calool shuqshuqdana waaba laga yaaba marka qofka wax ku filan unbuu isticmaalaya laakiin aan jaanis ka dhigano dacaa mutanawic nooc nooca aan raadsanna maya waa dadka kuwa haysta laftigood qaladaadka waxaa ka mid a atafridu fii adaa'i salaati aljamaaca fii adaa'i salaati jamaaca waxyaabaha qaladka waxaa ka mid a dadku iyaga oo waan soomanahay ma kici karayo waan tacbaansanayda sidee u hayaan ama u hamaansanayaan salaadihii faradka ahaa inay jamac kusoo tukadaan bakari waayeba oo subax iyo casarka iyo gurigiisa uu qofkii iskaga tukado kii tukadaaba ama uu soomo unan tukaninba waa dhibaato kale oo mar haddaanu soomayo oo aanu tukanayn dee culimada qaarkood baa leh dee gaal weeye taariku salaadku iyo gaal ma soon baa ka ansaxaya ilan salaadii oo uu ka tagaa gaalnima ahayd qayb badanoo culimada ka mid ah ku tegay marka haddee qofkii kol haddii uu gaal yahay ma gaal baa soom ka ansaxaya halkaasaa la mariy idan markaa salaadiina tuko oo soomkii ilaahay ku dar oo arkaanta dhammaystir dee jamacna ku tuko qaladaadkay ka mid tahay cadamu xifdi lisaani fii nahaari ramadaana min allagwi warafath qofku bisha ramadaan inaanu carabkiisa ilaalinin carabka siyaabaad ku ilaalinaysa waxaa ka mid ah meesha baase kareedana lagu daldalmayo ee marka aad tagta carabka ku dhaqdhaaqaya ha isku tegin
meesha siyaasadda iyo meesha muranka iyo meesha suuqa iyo meesha saylada iyo waxaa iska daa meelaha lagu miir qabo tag xalqadaha cilmiga iyo masaajidada iyo dadka ahlulxikmaha halka ay joogaan tag oo dadka qawqaayiyiinta ah shaydaanku ka dhex hadlayo haddaad isdhex taagto adna war hadli un marka qofku inuu carabkiisa ilaashan waayo qaladaadkay ka mid tahay xadiidkii rasuulkana hore aynu usoo aragnay calayhi salaatu wasalaam waqtiyaasha waxaa ka mid a qaladaadka idaacatu lawqaati shariifati fi lahwi wallacib wa mushaahadati alalcaabi waalaflaam qofku waqtigan qaaliga aba inaanu ka faa'idaysanin habeen iyo maalinba wax bilaa macnaa ku lumiyo odhaada maalintiina waxaan ciyaarayaa shaxda iyo dunnada iyo habeenkiina tiifiyada la daawanaya oo ciyaaraha aada loo eegayaa waqtigii qaaliga ahaaba uu qofkii isku dhaafiyo waxaan faa'iida ugu jirin qaladaadki waxaa ka mid a qofka saaimka ahaa ay ahayd inuu ka feejignaado atafriidu fi lacmaali almudaacafati fi ramadaan inuu gaari kari waayo ama ka faa'idaysan kari waayo camalada aada u fadliga badan bishan ramadaan sida ducada dikriga qur-aanka salaadaha sunnaha ah ee mu-akadka ah oo salaad waliba waxay leedahay rawaatib raaca salaadaha faradka ah ilaa labaatan iyo ragcadood baa raaca shantaa ragcadood shantaa salaadood labaatan ragcadood baa raacaya marka labaatankaana inaanad ka tegine uu yaraan toban tukato iyaduna waa waxay ka mid tahay waxyaabaha waqtigan aad kaga faa'idaynayso salaatu taraawiix oo iyadana imaamka aada la dhammayso oo aana dhexda kaga cararin rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamaya qofka imaamka salaada la bilaabo taraawiix ee la dhammeeya fa ka'annamaa qaama layla calaa macna alxadiid hadduu la bilaabo lana dhammeeyo oo ilaa witriga uu la dhammeeyo habeenkii oo dhan inuu cibaado u taagnaa bay ka dhiganta marka in yay kugu barhgo-ayn salaaddu lix baad tukate ka dhaqaaji siddeed baad tukate witriga meel kale la tag waxbaha oo dhanna la dhammee haddaad caawa soo kacda iska tuko haddana laakiin horta tan la dhammee taana xadiidka rasuulkaa dhiirinaya sala allahu calayhi wasalam qaladaadka waxaa ka mid a ayta in laga feejdignaado yulaaxad awalu shahri kahrat lmusalliina waalquraa uma yatrukuun bisha tobanka hore dadku iqbaal bay leeyihin qur-aanka ayaad u wada akhriyayaan masaajidaday wada camirayaan taraawiixdu waa buuxdaa laakiin tobanka dambe ama labaatanka dambe waa ka gaabinayaan qofkii salaatuleylka u dhiganaya ahaa waa macno kale inkastuu dee iskuma dari karo laakiin dad badan baa iska daaya taraawiixdoo ka caajisa ka xiisa dhaca dee rabadaan ma xiise ahay xiise ma ahayne cibaada ahayde maalintii habeenkiiba ayaan laga xiise dhici oo sidii aad ku bilowda inaad ka kordhiso mooyaane ha ka dhimin ilan waxaad urursanaysaa ajri iyo khayr iyo hawaabaad urursanaysa bal ka waran iyadoo oo shaqo aad heshay oo lacagi kuu kordhayso miyaad dhimi lahayd maad dhinteen oo waad sii kordhin lahayd maalin walba ajrigaa ka wanaagsan marka masaajidadii iyo goobii lagu cibaadaysanayo maalmaha horena buuxa marka dambena dhinma wax wanaagsan ma aha qaladaadkay ka mid tahay qofku intuu habeenkii oo dhan soo jeedo inay salaadii subax dhaafto gebigeedu a xataa haddii aad suxuuranaysana suxuurta dabadeed ha seexan ilaa qofkii wuu hidigayo mar haddii calooshii buuxsanto hurdadii baa badan weliba dadka yaryarya dadka waaweyn mooy dadka yaryarya kol hadduu suxuurto suxuurta dabadeed lama seexdo salaada waa inaad ku siinto ma kacaysid salaadii subax qaladaadkay ka mid tahay albukhlu bilmaal wa mancu dawi lxaajati maca kahratihim fii ramadaan inaan gacanta furnaanine qofku uu gacantiisa laabto waa qaladaadka waaweyn bishan waa fursadii laga qaniimaysanaya qof waliba wuxuu helayaa bixiyo sadaqada waataynu soo ishaarnay marka inuu qofkii sakadii bixin waayo oo sunnihii bixin waayo aad bay dhib u leedahay yaynaan ilaawin bishan ducada adducaa fadligeedu aada buu u badan yahay waa in ducada la badiyo bishan oo ilaahay ha ilaawin oo rabbi bariga ha ilaawin laakiin ducada aada u bari qaladaadka waxaa ka mid ah bishan iyada ah inuu qofkii balwadda iyo ku israafo maalka maalkii dhinaca khayr kale u bixin lahaa dhinaca balwaddu ku bixinaya jaadkii iyo sigaarkii iyo qayilkii iyo israafkii iyo
حاسو كبحينيا حولها سوى حول الغويدين دورا والنعمة إلهية مال ونكسنين كبحينا أو أدو آي سوند إيدين أنا آخر لك سؤال سؤال حمي آني كاقايما لكن أدم هذه سو أدبو ميم مركاتك تشاهد كي سيجار كعنا فرصة أنها كان إكتار رمضان فرصة أي كوتشو تشينا يانو إلهي قد دوي هايلا تدك مسا صومنا صوم دعاء الله أقبل أي بري إلهي نشاهد كي سيجار كي قد دايو أنت عنا يسأل الله كدوي يقول هجو أميان إسكدا يا ساس حلك النقرة يا دوقنا قان قاضو دعاءنا قاضو دبتنا إسكدا مر هذا كصوم طي بالودي بشهر رمضان تيبها وقول نقرة مر كإضاعة المال ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا هذا ضادب إلى هاي ولا يحوله تذكر حولها صيرا يا نعمدو إلى هاي وسي يذهب بالشكل أو بعنتها وشيطان ولا لك شيطان إلى هاي بوك عنتك توك قالوا وحيابها قالت كأو حكم إذا إنان إلا الضيعف صنها لا إلى هذا اعتكافك اعتكافك مساج قال له اعتكاف السيبة طبعا كذب لباتن كذب نبي قال اعتكاف عليه الصلاة والسلام عبادة أنا وسمين شري نبي فريدة مساجد كار فريسة وقلعت أتكجش الشيطان كي يقول مرة داد مساجد كتشوكتو قف كود أو صوين قلعت أسوق كجلاي مرة لما ركض بنان ككبح لبال له هلاية أو كوها بسنية مرة كسرنا اعتكاف كنا يا الله يرين قلعت كوا حكم إذا دمر كوا يقو على ريا بخور سكش ذي أبحة تراويح ذي سلاة الليل أما كلي قاضي يقو دام ربود له الله جاي أبايني كرامة دود راوع وسوق عارف gabadha uu diiday rasuulku sallallahu alayhi wasallam kal haday cadar leeday udgoon leeday inay socoto suuqaba maalinyaha habeenba habeenna ka sii daramba marka ruuxa tumari iyadoo aadaabti xijaabki iyadoo aan cadar lahayn iyadoo haday habeen soconayso de qof ehelkeedii uu la socdo ha baxdo kuwa iyo kuwa kalaba waa kamid marka waxaynu u baahanahay bishan inaynu chaaniska ka faa'ideyno aynu ku talagalay maxaa khayra xaylahay raali ka yahay waxyaabaha runtii laga faa'ideysanayay kamid tahay ad-da'watu ila Allah inta ilaahay dadka loogu yeero balaad isku daydo masjidka aad fadhiday inaad dad keento ciyaalkaaga keen saaxiibadaada keen ehelkaaga inaad soo fariisato masajidka goobta cilmiga wacdiga muhaadaraad sidaas tii ba marka adigana ajir kugu kordhi karayaado qof shaqaysanaya adu noqonaysa ilaahay waxaan ka baryaa soomka inuu naga aqbalo salaadana allah inaga aqbalo cibaadada dhamaanteed allah inaga aqbalo qaladaadkii xumaantana allah inaga badbaadiyo sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi